dadka reer somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetugu inay waddanka yimaadaan ee ku dhiirigelinaya kun shilin oo ay bilaabaan sadaqo weeye, kunkan shilin sadaqo noqon maayo, qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Sidoo kale dhiirigelintana ku sameyna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, waddada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaranay tahay inaad iyaga ka bilowdo iyaga wax tarto. Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, ayaa soo saaray go'aan ku waajahan dadka masaakiinta ee ka dhexda warsada Hargeysa. Maayir Mooge ayaa sheegay inuu soo saarayo go'aan mamnuucaya in lacag la siiyo dadka ajaanibta ah ee aan Somaliland u dhalan. Waxaanu maayirku raaciyey in ay ka mudan yihiin muwaadiniinta Somaliland u dhashay, isla markaasna in la siiyo lacagtaasi. Waxaanu doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankaygan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetugu inay waddanka yimaadaan ee ku dhiirigelinaya kun shilin oo ay bilaabaan sadaqo weeye, kunkan shilin sadaqo noqon maayo, qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo 30 kun markii gaadhan reerka jaarkiisa baahan ha siiyo, bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan, lacagta uu subaxii u qaybinayo dadka soo galootiga ah uu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintana ku sameyna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, waddada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaranay tahay inaad iyaga ka bilowdo iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee waddankii markuu xoogaa ka urursoonayo mid kale oo kaale, haddana mid kale oo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xiriir waxay la leedahay nolosheena, waxay xiriir la leedahay nadaafadeena, waxay xiriir la leedahay amnigeena iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xiriir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan ugu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaan inu insha allahu tacaala ka digtoonaanna ka fejgiraanna inaan lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalan ay ku soo maartay iyagoo xaddaafa ay waddankan soo tilmaamaan oo idhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu baryo. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.